qiimaha la iibiyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sare kac ku yimid shantii bilood ee u dambeysay, iyadoo arrintani dhowr arrimood loo sababeeyey sida khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada iyo xaaladda ka jirta gobolka Gedo, halkaasi oo la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay hub fara badan u daabushay. Xog aruurin maalmihii u dambeeyey laga sameeyey suuqyada hubka lagu kala iibiyo sida suuqa loo yaqaan Cirtoogte ayaa la sheegay in labadii bilood ee lasoo dhaafay hubka aad loo kala iibsanayey, iyadoo qiimihii hore ee la iibinayay laba jibaar uu ku yimid. Hubka noocyadiisa kala duwan ee la iibsanayey ayaa iskugu jiray qoryaha dhishiika, qoriga BKM RBG ama 7ka loo yaqaano, iyo sidoo kale qoriga AK47. dhinacyada ugu badan ee suuqa Cirtoogte hubka noocyadiisa kala duwan ka iibsanayey ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah musharaxiinta oo aad isku hubeenayey, waxaana arrintani ay ka dambeysay 19kii February markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen shaqaaqo iyo isku dhacyo u dhexeeya musharaxiinta iyo dowladda, kadib markii hotel ay deganaayeen madaxweynaashii hore ee dowladda Soomaaliya ciidamo ka marqaatay wareen, sidoo kalena bannaanbax ay hoggaaminayeen qaar ka mid ah musharaxiinta la rasaaseeyey. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay curdaar ka bixisay shaqaaqooyinkaas markii dambe, hubka oo keliya ma noqon qaali, waxaa kaloo sare kac uu ku yimid rasaasta la iibiyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo rasaasta qoriga RBG ama 7ka loo yaqaano uu gaaray halkii xabo $260. qoriga loo yaqaan dhishiikaha ayaa iminka qiimihiisa maraya $120,000 halkii markii hore uu ahaa $15,000. qoriga dabajeexa ayaa maraya $16,000 halkii markii hore uu ahaa $12,000. qoriga RBG ama loo yaqaan 7ka ayaa maraya $3,000 halkii markii hore uu ahaa $500. sidoo kale qoriga loo yaqaan AK47 ayaa maraya $1,800 halkii markii hore la iibin jiray $1,000. bastoolada ayaa maraysa $2,200 halkii markii hore ahayd $1,500. sidaan oo kale ayaa bartamihii sanadkii hore waxaa qaaliyoobay qiimaha la iibiyo hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo markii dambe ay ku soo noqdeen qiimahoodii hore oo la iibin jiray. sarukacan marka la ku yimid qiimaha hubka ayaa noqonaya markii labaad.